وعيدمada amaanka dawladda Soomaaliya oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka sida nabad sugidda booliska kuwa loo dhiibay amaanka caasimadda ee loo yaqaan police militaro kuwaasi oo howlgal ka sameeyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir inay u ogaadaan meesha ciidanka amniga ay joogaan guryaha ku yaala degmooyinka Hoolwadaag iyo Hodan ayay mid mid u baareen ciidamadan si loo xaqiijiyo amaanka guud ee degmooyinkaasi sidoo kale inta uu howlgalka socday ciidamadu waxa ay baaritaan ku sameeyeen gaadiidka loo yaqaan mooto bajajta iyo kuwa raaxada howlgalkan oo ahaa mid saacado qaatay markii uu soo dhamaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Hoolwadaag oo sheegay in howlgalkan looga gol lahaa in lagu xaqiijiyo amaanka waxaa dhinaca kale uu ka warramay kulan ka dhacay degmadaasi oo ay wada yeesheen talasyada kala duwan ee qaybta wali u cadda ee gobolka Banaadir maadaama shirkan maanta oo asagu sabab u ahaa in uu halkan ka dhaco shirkan maanta ay ku kulmeen maamulka degmada Hoolwadaag dhammaantood say u dhan yihiin ilaa gudoomiye laameed ilaa heer waax ilaa heer ku-xigeen ilaa heer xogeeye ilaa heer gudoomiye iyo hay-adaha amniga oo ka howlgala degmada Hoolwadaag qaybahooda kala duwan booliska buluusa militaara nabad sugidda dharcadda dhammaan aadan uga mahadcelinaa marka arintaas oo lagu falanqeynayay gaar ahaan amniga degmada Hoolwadaag sidii looga shaqey lahay sidii looga hortegi lahay daraagiska sidii looga hortegi lahay ama looga shaqey lahay isdhexgalka bulshada sidii howlgalla joogto ah looga sameyn lahay aadan uga mahadcelinaynaa sida dhabta ah tali waa kaaga mahadcelinaynaa arintaas annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno hay-adaha amniga maadaama berihan dambe aan aad yacni bilxaqiiqo gaar ahaan weliba ma aha Hoolwadaag keliya caasimadda ee xoogaa amnigeedii la yiri sida hore waa ka bedelaya maasha allah ilaah noo siyaadiyan leenahay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku xoogeystay ciidamada kala duwan ee xaqiijinaya amaanka waxaana sidaasi oo ay tahay mararka qaar kood dhaca falal lidi ku aha amaanka cumar guxurbaynta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya